Dawladda hoose ee caasimadda Hargeysa oo kaashanaysa shirkadda casriyeynta iyo qaabaynta caasimadda ee GSL ayaa maanta soo bandhigtay laba diyaaradood oo ah nooca aan duuliyaha lahayn ee loogu talagalay inay masaafada fog wax ka sawiraan kana duubaan oo ay soo iibsadeen shirkadda GSL. Labadan diyaaradood ayaa qayb weyn ka qaadan doona xalinta khilaafaadka dhulka, casriyeynta caasimadda Hargeysa ee dhanka dhulka, xuquuqrin ku saabsan qaybaha kala duwan ee dhulka, iyo ogaanshaha goobaha khatarta ee aan ku habboonayn in la dego. Labadan diyaaradood ayaa ah kuwii ugu dambeeyey uguna casrisanaa ee loogu tala galay inay wax ka sawiraan kana duubaan masaafo gaadhaysa 150 kiilomitir oo isku wareega. Waxaa muraasibadan lagu soo bandhigayey labadan diyaaradood goobjoog ka ahaa maamulka fulinta dowladda hoose ee Hargeysa oo uu hogaaminayo duqa caasimadda Mudane Cabdikariin Axmed Mooge. Waxa ugu horreyntii halkaasi ka hadlay maamulaha guud ee shirkadda GSL Mudane Ibraahim Yuusuf Ciise oo ka warbixiyey qalabkan cusub ee ay maanta daah furayaan ka shirkad ahaan. Waxa maanta sharaf weynoo ah inaynu soo bandhigayno diyaarada casriga ah ee aan duuliyaha lahayn ee loo yaqaano drowniska, kuwaasoo loogu talagalay inay qaadaan maabka ama khariirada casriga ah ee magaalada Hargeysa si ay u fududaato qorsheynta iyo baahiyaha kale ee caasimadu u qabto, in la ogaado meelaha ay marayaan biyuhu, laydhka, iyo isgaadhsiinta. Ta kale labaad, waxa ay sahlaysaa iyo fududaynaysaa inay ka baxdo caasimadu oo ay yeelato maab digitala oo lahana qaada baahiyaha jira oo dhan, maadaama ay lagama maarmaan tahay maxaanku yidhaahday uu asal u yahay dhulka iyo hantida muguurtadiihii, wixii ka soo bilaabma oo ah cinwaanadii iyo adreysyadii, iyo in la isticmaalo waxyaalihii la halmaalo oo dhan. Haddii aanay jirin qorshaha noocaasi ihi, waxaa suurtagal noqonaysa inay magaaladu si xun u jabto, dabeeta ay u kufto, oo macnaheedu ay tahay in qorshihii magaaladu u qaldamo, taasina ay keento confusion isdhex yaalla. Wixii hadda ka dambeeya insha allahu tacaala wuxuu sixi doonaa maabkan oo diyaaradahan oo imikaad arkaysaan oo drowniska ah oo ku jiri kara hawada 2 saacadood iyo 45 daqiiqo inay qaadaan masaafo dhan 150 kiilomitir oo isku weera markiiba, taasi oo ka dhigaysa inay caasimada lagu gebagabeeyo muddo 1 bil iyo 10 cisho gudahooda, haddii ay cimilada ay diyaaradda ku kacaysa ay tahay mid saamaxaysa in la kiciyo markaa. Sidaa daraaddeed, waxay tani horseedaysaa inay saxanto oo ay hagaagto qorshaha dhulka ee dhibaatada faraha badan la ku haya meel kasta oo dalkeenna ka mid ah, khaasatan ay caasimadu u sii qabtaba baahi tan ka duwan. Gabagabadii munaasabadda, waxaa halkaasi ka hadlay maayirka caasimadda Hargeysa oo bulshada reer Somaliland iyo qaybaha kala duwan ee laamaha ammaanka ku wargeliyey in labadan diyaaradood ay maalinta Khamiista 27-ka bisha ay si toos ah u bilaabi doonaan shaqooyinkooda ku aadan casriyeynta caasimadda Hargeysa ee dhanka dhulka. Shacabka reer Hargeysa waxaan doonaynaa inay ogaadaan oo ay ka sii warhayaan in 27-ka bishan oo ku beegan maalinta Khamiista in labadan diyaaradood aan duuliyaha lahayni ay hawada geli doonaan si ay maabka ama muuqaalka guud ee magaalada Hargeysa oo baahi weyn loogu qabo shaqada la qabanayo ee dowladda hoose qabanayso. Labadan diyaaradood waxay ku jiri doonaan hawada saacado fara badan iyo maalmo fara badan. Marka waxaan doonaynaa shacabku inay ogaadaan markasta oo ay arkaan, inaanay ka shakiin, inay ogaadaan uun shaqadii loo hayay uun inay qabanayaan. Labadan drone oo sidaa khabiirada iyo dadka aqoonta durugsan u leh ay sheegeen inoo qaban doono runtii shaqo wanaagsan, annagana ka madax ahaan noo sahli doona muuqaalka guud ee magaalada Hargeysa markaanu helo ama khariyadeeda markaanu helo, annagoo xafiiskayga iska fadhina marka go'aamada xasaasiga ah, maadaama dhulku yahay waxa ugu xasaasisan maanta Somaliland, inaan annagoo xafiiskayga iska fadhina aanu arki karno meel kasta iyo goob kasta oo magaalada Hargeysa ku taala inta aanan ogolaanshaha aanan bixin. Wuxuu sawirkan guud ee la qaadaya noo saamixi doonaa inaan aragno halkee wadaa, halkee biyo mareena, halkee digsimo loo ogolayn, halkee digsimaa. Marka de magaaladu hadda waa weyn tahay,
madaxdu marka ay waxaansixinayso ama ogolaanayso way ku adagtay meel walba inay iyagu tagaan cagahooda ku tagaan soo arkaan marka labadan darun aynu kicin doonaa waxay inoo saamixi doonaan in madaxda dowladda hoose ee shaqada hayaa ay si dhib yar iyagoo xafiisyadooda fadhiya meel kasta oo magaalada Hargeysa ka mid ah inay duu tegi karaan oo ay eegi karaan faylkii ay ogolaanayeen ma inaanu wada gelin inaanu khilaafsanayn qorshaha magaalada in meeshan ay tahay meel aan loo ogolayn bicinada Itoobiya Mareena inay meeshan tahay waddo lagu soo durkay ayuu sawirkaa la qaadayaa inuu saamaxayaa shaqadaa weyn ee ahmiyadda leh ayay labadan daroon inoo qabanayaan waa asalaynu leenahay marka waxaa loo baahan yahay hadday xitaa cilad farsamo dhacdo oo baashaasi farsamo yaqaankii waday oo ka durugsan ay meel la fadhiisiyo in sidii ilmihiina oo kale Hargeysow aa u ilaashataan waa ay qiimo sarey nagu joogaan labadan daroon waa kuwii ugu dambeeyey ee ugu casrisanaa ee hadda soo baxay weeye marka qiimaha ay nagu joogaan ayaa markaa ina faraya inaynu ilaashanno marka markay dusheenna marayso iyo haddii meel lagu soo fadhiisiyo lagu soo dejiyaba waa in intaba markaa dadka reer Hargeysa ay ilaashadaan wax shaki ah ma aanay ka muujin marka ay arkaan labadan daroon oo magaalada dusheeda maraya waayo markiiba laba saacadood bay ku jiraysaa hawada 150 kilomitir oo isku wareega ayay maraysaa labada saacadood marka ha yaabin ha argagixin ha ka shakiin sidaa markaa inay ogaataan marka xafladan waxay daaran tahay inaanu dadka u sheegno hawsha bilaabmaysa laba inay dadku sii ogaadaan saddex inaanay wax shakiya maaragtay aanay ku abuurin markay arkaan diyaaradahan noocii yaryara inuu arki jirnay la duulin jiray ka yara waaweyn markay arkaan dadku inaanay ka shakiin adduunyadu imika waa digital world dunidu imika xaggaasay u socotaa waxaan arkaysaan ba adeega lagu qabtaa dawooyinka lagu qaadaa meelaha aan la gaari karin warqadaha iyo dawooyinka maarata qofku marka baa degdeg lagu gaarsiiyaa imika laakiin inaga waxaynoo qabanayaan shaqadan kale ee muhiimka ah ee magaalada muuqaalkeeda iyo khariidadeeda iyo maabkeeduba inuu inoo sugmo si markaa annagana markaa go'aamada markaanu qaadano arrimaha dhulka ay markaa shaqadu noogu fududaato waxaan rajaynayaa in 7-ka bisha oo khamiis ku beegan ay shaqadaasi noo bilaabmi doonto.